aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan dareemayaa doonista shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland in ay xaqiiqowday. Dadkan dalka ku noolee, Soomaaliland ku noolee, waa dad karaamaysan, waa dad sharfan. Doonistooda marqo ciddii isku dayda inay yool habaabiso ama dudo ama dhinaca kale u kharibto ama abuse garaysa uma suurogelayso, taasay ku cibro qaadanaysaa. Annagu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa qudhan u dadaalaynay, aan u lagucleynayna waxay ahayd doonista shacabka. Shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay codeeyeen 65% waxay codeeyeen isbeddel inuu dhaco. Dhinaca kale, haddaad eegto social media-ha dhalinyarta, wareysiyada ka samaysay ama interview-ga dadka qaaday ee dhalinyarta active-ka ah, 70% in ka badan baa mar walbaba khaliif taageeraysay. Mar walba dareenkaygana wuxuu ahaa, in Mr. Khaliif uu imanayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii waan adka helay, waan hambalyeynaynaa. Siciid Mire Gire waan hambalyeynaynaa, aad baan hambalyeynaynaa. Kii ku-xigeenkii kalena isbahaysiga helay, Cali Xaamud Jibriil, isna waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo. Xildhibaanadana waxaan leeyahay xanaftii way dhammaatay, sijiidka wuu dhammaaday. Gool aynu wada nahay, aynu wada shaqayno, u wada shaqayno qaranka. Waxayna sugaya shaqo aad u badan, xeerar aad u badan. Billaahi tawfiq. Xildhibaan, doorashadii way dhacday, bal marka ugu horreysa dareenkaaga nooga war. Run ahaan aad baan u faraxsanahay. Dareenkaygu aad buu maanta u wanaagsan yahay. Xubnaha baarlamaanku waxay caddeeyeen oo ay qireen isbeddelkii loo baahnaa shirgudoonka. Waxaan rajaynaynaa in shirgudoon qurux badan baynu dooranay, inaynu halkaa ka sii aanba qaadno. Isbeddelkii wuu guulaystay. Waxaan rajaynaynaa in isbeddelka ka muuqday uu golaha uu dalkana gaadho. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa doorashadaas sida ay u dhacday iyo qaabka ay u dhacday iyo xubnihii ku guulaysteena waa hambalyeynaynaa, waana ku faraxsanna. Waxoogaa xanafa iyo kala qaybsanaan ayaa ka dhalatay intii uu loolanku socday arrinta kala qaybsanaanta golaha iyo sidaad isleedahay waa u dhammaanaysaa. Way dhammaanaysaa marka loolan jiro oo meel lagu tartamayo. Kooxuhu waa iska, xamaasadu waa iska jirtaa, isrixrixu waa jiraa. Goluhu waa gole baarlamaan, waxaa loo soo doortay qaranka. Way dhammaanaysaa arrintaasi. Maanta ugu dambeysay shirgudoon bay doorteen, ay u dhan yihiin kaasayna la shaqaynayaan. Marka xanaftaasina waa meeshay ka baxday, qarankan u shaqaynaya. Marka ugu horreysa dareenkiina la xidhiidha doorashadii shirgudoonka ee saaka halkan ka dhacday, waqti dheer aad u fadhideen, bal arrinta dareenkiina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadii ka soo qayb galay golaha ee 18-ka ega. Horta in badan beryahan oo dhan ba waan baaxaa degano, xaalad adag baa lagu jiro, hebel baa tegay, hebel baa yimid baa haydo, xaalad bariga dhaxa ahayd. Laakiin maanta waa Ilaahay mahadii mar haddaan annagoo xisbiga mucaaradka ku guuleysanay guddoomiyihii isbahaysigii, labadii xisbi mucaarada isbahaysigii, inaan ku guuleysanay guddoomiyihii koowaad iyo kii labaad, waa Ilaahay mahadii. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xildhibaanada maanta wixii ka dambeeya dee barbarkay ka baxda waa bakayla qalay weeyaano, waa in la wada shaqeeyo oo la iloobo xanaftii hore iyo waxyaalihii hore laga hadlayay ee gruubada gruubaysiga laga sareeyey. Maanta waa layna dhaariyey xisbiyo waxaan nahay, xisbigii maanta ma shaqaynayo, xildhibaano qaran baan nahay. Marka waa in la wada shaqeeyaan doonana haddii la yeedho. Xildhibaan Mustafa ayaa dhinacayga taagan. Xildhibaan, waxaad ka soo gudubteen doorasho adag iyo loolan adag, ugu dambeyntii waxaa la doortay shirgudoon, bal marka ugu horreysa dareenkaaga arrintaa la xidhiidha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga la xidhiidha doorashadii shirgudoonka waxa weeye dareen aan la qiyaasi karaynin. Waxaan hambalyo u dirayaa shirgudoonka cusub ee la doortay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Siciid Mire, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil. Waxaa maanta guuleystay sarayntii sharciga, waxaa guuleystay doonistii shacabka, waxaa guuleystay isla xisaabtankii hay-adaha dowladda, waxaa guuleystay korjoogtayntii howlaha xukuumadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gooluhu maanta waajibaadkiisii qaran buu gutay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idimkii inuu gooluhu shaqada wanaagsan ee uu qabtay inuu waxa weeye sii kordhiyo idim. Ilaahay waxaan rajaynayaa shaqo wanaagsan, wada shaqeyn fiican oo dowladda iyo isla xisaabtan dhex mara. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa warbaahinta halkan joogtay, dee guliyo gobinimo insha allah. Aad baa maadsan. Khaliif Axmed oo ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka soo socda ee 5 sano ee soo socda, waa inaan aaminsanahay inuu golahan isku wadi karo, wax badanna ka bedeli karo, isku xidh fiicanna samayn doono insha allahu tacaala. Guul wanaagsan baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan uga hambalyo uga diro guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo uu ku guuleystay Siciid Giirre,
سيدي هنبلي أيام كلها هاي وعن كلام ربعين الناس نهارن وقاهم بلي أيوه عمر شامع حامود أو إسنكو قولة يستي قدامي كحجين كيل بعض يقول له وكيل هذا تمريد سومالان سجل وحن الله هنبليه بعد ما نسكو حسب النهاي سعيد لفتي يقول سكو حسب بان النهاي الله الله قدامي كحجين بوا حسب جوعد إن شاء الله تعالى قلوا حن لغندونا ما أنتوا حي كذب بيقولوا يسكو دوبن ومضى وش قيّة وإذا تركوا ذكر شقية عدالة ذكر شقية حرر ونعكسنا وصمينه إن شاء الله وقولها نمن نقول دونه قول حكومة دا قوات كيا أما قول حكومة دا يدولة ده هالكن لقوا أبك ده بلاس يا عصريين تعرفين شركة ده بشيل ده بلاس أو كوف لدينا يا إسلام مركزي لكو كوبيا لما ما بباهيها أديك إيه ده بي إلى لقينا شركة ده سنتر مركز تي مركز طبعا كو استعماله أبليكيشن كده بلاس